kufaar weeye nin kastoo dili karo dil ikhtiyaarkooda banaan dhexdooda ayaa banaan waxay diin iyo iimaan midna leeyihiin ma lahan waa murtad aan diin lahayn wax laga aqbalayaana ma jiraan wax camala oo laga yeelayo ma lahan waa murtad waxaa loo dilayaa ridda waa kaafir waa mulxid waa mujrim waa mushrik waa midaan allah saqa ku lahayn iyo diinta islaamka midnaba xaqiqaduna waxaa weeyaan ninku haddau ridoobo naagtu way ka furan tahay naagtu hadday ridowdo ninka way ka furan tahay axad walbow sidaa garo oo la soco gaalo weeyaan hadukadeen ha soomeen dadka ha bixiyeen ha xadiyeen kufaar weeye murtadiina oo diinta ka laabatay ha iska eriyeen islaamiyiintu haddii kale adigu dhexdiina inta isku soo laalaabataan kanaa kidaaya kanaa kidaa dha saraakiisha taarifada waaweyn leh muslimiin ma ahan waana ilmo yuhuudeed kulligood wax ku maharsamaa ma jiraan culammada islaamkana uma bannaana inay naag u guuriyaan naag ku maharsantaa ma jirto xaqaduna caawayaan waa ilmo yuhuudeed kulligood saraakiisha ama dadka dagaalka ku jira aktarkooda waa abnaa abnaa zaniim ah wixii ilaahay ku sheegay ninkale waliid ibni mugiira cutullin bacda dalika zaniim aan garanno dadkaas inaysa islaam ahayn berritana waxaa dhici doonoodo ilaah wuxuu leeyahay wamtaazu lyowma ayuha almuslimuun dadka waa la kala soocaya muslimiinta xagga isugu miirma dhinaca mara muslimiintii dimuqraadiyiintii ugaasyadiiyo xagga taga nabadoonnadiiyo xagga isugu gurma dhinacaasa ilah usoocaya dhinacaa xagga mara wamtaazu lyowma ayuha almuslimuun mujrimiinta waxaa leeyahay dembiyaalka waaweyn dadka galay dadka dembiyaalka waaweyn galana waa dadka inta xukunka dimuqraadiga doonaysa iyo inta doorashada u sacbinaysa iyo inta xisbiyada dandoonaysa iyo inta xisbiyada badan lacagta ku bixinaysa iyo in alla inta dadkaas soo dooranaysa kulligooda waa kristaan aan ilaahay agtiisa waxba u oolin waana kufaar cadow alla ah haye weliba waan ku oran lahay shabaabka dacwada rabbigiin ka cabsada shabaabkii baa loo heshiiyey aan ku talagalno in naloo heshiiyey la doonayo dhiiggeenna in la iibsado la doonayo saraakiishu inay na gadato aan diintan ilaahay nusro u samayno nusrada aan diinteenna u samayna cadowgeenna daakhiliga aan iska dhicinno waxaan allah ka rajaynaynaa inuu ka dhigo ciriiri oo wanaag ka damay waclam ana annasra maca asabri wa ana alfaraja maca alkarbi wa ana maca alcusri yusra laakiin dadkii loo gargaari lahay aan noqonno mase dagaalka soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa in ilaahay ka dhigo kii owsiya khasrad aws iyo khasrad waxaa la yidhaha dagaalkii bucaad markii odayaashii madaxdii saraakiishii hogaamiyaalkii jabhaduhu ay ku dhammaadeen waxaa soo haray dad da-yar iyo dumar markay soo hareen ka gadaanna dadkaa markuu nabigu usagay degdegay diinta ku qaateen dagaalkaa waa kii lagu warjeesi lahayo lagu calool dilaaci lahaa saraakiisha iyo nabadoonnada iyo ugaasyada iyo daanyeerada iyo balaayada meesha fadhida markay kuwaasu dhamaadaanna danba usii taagi doonaan insha allahu tacala alkariim markaa ka gadaanla dad maskaxdoodu ay wax qaadanayso oo inay wax yeelaan ay suuragal tahay si soo hari doonaan hadda adbaaegeysa oo taariikiyanta nurul imaan ilaahay khayr ha ku siiyo allah ya ciisan barnaamijkan aniga qoraal waxaa jira aan qoray oo runtiis aniga aan websaytada qaar waa la geliyey laakiin websaytada weli lama gelinin websaytkaas ay kuwaa la geliyey waxaa idhi sheekhyada waxaa xiwaan soomaali waay waa in 20 masasal waay waa aqrista jeclaan lahaa waxaan qoray shabaabka ayaa ka garle sheekhyada wahaabiyada abu masuur rabi uu hadlay idaacaduu ka hadlay ba maqlaysiin ahbaabi wuxuu yidhi idaacaduu ka hadlay websaytada kusoo qoray wuxuu yidhi waxaa la yaab leh ninkii dagaalkii boaasa aan ka galay rasaasta isiiyo oo sheekha ii ah oo garka weynaa oo qoraygana ii qoray oo awalna isoo taabaray ayaa hadda wuxuu leeyahy dagaalkaagu waa xaaraam khawaarija hadaan kogogad kamid noqday shariif waa runtiis rabu dhalinyartu way yaaban yihiin dhalinyarta shabaabka lagu magacaaba way yaaban yihiin sababto ah wixii yurub looga diray diintii la baray wixii lagu soo tarbiinayay oo diin wahaabiyat la yidhahdo okay kitaabada maxamed cabdulwahaab leeyahay oo dhan waxaa ku taal nimaqlis axbaabi fillah taariikhdooda maxaa ku taal taariikhu najdi ciwaal majdi maxamed cabdulwahaab markii ugu horreysay magaalada la yidhahdo marka u imaaday cuyaaniya markau imaaday muxuu sameeyey ninkii nin la yidhaahdo naasir la yidhaahdo oo tuulada haystay ayuu ku qanciyay firigiisi gabar uu siiyey habeen madoobay dheelmadeen qabrigii zayd ibnu khadaab radi allahu canhu ay tageen qabrigii jabsheen qabrigii qufeen kitaabadii ku taalla
محمد عبد الوهاب شابها وقصد روح عليها شاب صلى الله عليه وسلم ليه شو خذ يا شابها كو هذا هو صوب حم تاسو تاريخ طبيعي ما كان قبر ابن عباس وقبره دوشا ما كان مدينه هنا طبيعي خلاص قبره صومالي بعيد كل ما كان مدينه صحابه التابعين ده بتاع عند لا دوشا والنبي قال دمنا ما ما دا كعيسى الى هذا دوله كانت ما حنا النبي قال قبر عيسى شركه دام النبي قبر عيسى دمنا